heeskaasi cabasho heesihii iyo sugaantii dadku inta badan ay raadiyoga un ka dhegeysan jireen nadiifo xaaji allahu naxariisto iyo maxamed aadan dugsi ay ku wada qaadayeen buu kamid ah. Erayada heeskani aada bay u culus yihiin cabdilaahi bal ka waran. Wallahi horta dee waa heesidareenkalahay maaragtay anu aan doodooni jiran weyaan marka wallahi aad iyo aad baan ugu helay, inkastoo markii horeba aan ku soo bilaabay tartanka xulashada fanaanka maxamed aadan dugsiye oon jeclaa weligeeba heesihiisa aawna nasiib dee ay igu soo noqotay heeskii maxamed aadan. Sax, marka heeskan ereyadiisu sidee kula ahaayeen? Ma ereyo adag baa mise waa ereyo iska jilicsan marka dhinac la eego? Wallahi waa ereyadii hore ee soomaalida adaska weyaan, ereyadii maaragtay fiican weyaan, ereyo aan ka sheekanay maaha. Waana sidoo kale waa tahay saamiya iyo cabdilaahi waan isla joognaa markastiiba. Saamiya, adiguna saa kulan badlada hees wuxuu ahaa heeska ugu fiicnaa kanama salaama aha war ladaad